sidii doora biyaabaysay inaad madaxa uun inooga siisid. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just... Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Wa walaalkeen Shu'aib Eid back. Marhaba daraktan kursigaan. Waxaa miiska noo saaran tartankii bishabka soo dhawaada marka koobaad saaxiibal waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad channelka u subscribe gareysan isbuucii ugu dambeeyay xaqiiqatan aad iyo aad u mahadsantihiin Allah idii ciisaad Ilaahay soo dhawaada saaxiibada cusub ee walba dunida aad ka joogtaan qalbi furan iyo niyad saafi ku soo dhawaada waxaan idinka raaligelinayaa sidoo kale inaan tartanka bishabka uu halka naga galay intii aan ku jiray fasaxa oo aan joogay Oslo sababtuna waxay ahayd waxaan awood u waa inaan isku wado vlogyadii iyo tartankii bishabka sidoo kale waxa iga dhumay tripodka kamerada oo igu xirantahay ayaan ku ilaaway meel train ah oo dhalinyaro igu casuumtay oo aan uga qayb qaadanayay inaan yacna xoga cashiro iyo siyo marka dhalinyartii meeshiida ayaan ku soo ilmaamay gymkii markii aan ku laabtay 4 maalin ayaa isaga daba noqonayay waxa xirnaay qaybta oo reception ka xirneeday and then waxa dhacday in aan tripodkii waayo kaamiradii qof inta ku istaaga maantoorna qaladka gashay saxdiya sameeyay kuma tagnaanayo gacmuhu ka daalaya ma dhigi kartaa qof iga doob muuqaalka tartanka bishabkan sameeyna so ka raali ahaada hakadka oo galay tartanka bishabka waana inoo si socdoona insha Allah balanteen waxay ahayd in aan ku dhawaaqo maanta oo 22 qofka guuleystay laakiin maadaama aan hakad oo galay tartanka bishabka waxaan go'aansaday inaan dib uga daro maalmo dheeri intii aan maqlay oo kale marka guuleysta waxaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah 15ka bishan soo aadanay September hadii uu Ilaahay ka dhigo muqaalo aad iyo aad u fara badan ay soo gaaray dhalinyartii soo direen meel walba hadii noqoto Facebook Instagram ka iyo page aan ku leeyahay Facebook intaba soo dhalinyartii ay ku soo dirtay page ka waxaan awoodi waa inaan soo dejisto waxaan rabaa inaad igu soo dirtaan xagga Facebook page ka iyo Facebook isku magaca ay ugu qoran marka wax rajaynayaa inaad xaggaas igu soo dirtaan sidoo kale to waxa jirtay arrimo la soo weydiinayo ahay in dadku inta ugu badan ay u yiraahdeen Shu'aib Instagram ka ma kuu soo dir karno muqaalka waayo uuna kale lagu aya marka waxaadna siisaa nambarkaaga si aan kugu soo dirno WhatsApp ka horta waad mahadsantihiin saaxiibyaal nambarkayga ma dhiibi karo qof ma sii karo maxaa yeelay hadda ka hor dad aan wax ka caawinay training ka ayaa nambarkayga siiyay ani waxaan u isticmaalaa WhatsApp ka si private ah u isticmaalaa yaana anuu khaas yahay hadda ka hor dhibaato ay ugu dhacday taas waa inaan qof siiyay nambarkayga yaana anoo ka caawinayo xagga training ka markii aan siiyay nambarkii kulay si uu ku dhiibo ma aqaan fariis uu ka baxay and then dad kale ayuu nambarkii u gudbay haba u gudbin Muhammad laakiin 100 qof waanad garanay maalinta ayaa ku dhahayso save me farxiyo save me hamdi save me naciim farax save me ahmed save me like dad badan ay igu soo yaacay oo dhahay save me hebel oo aanan garanayn even aan qofka nambarkayga si aanan ogeyn qof kasta inta la ugu qortay midii kartaa nambarkii ay ka keentay markii aan sii wareysay arintaas dadku waxay dhahayaan yaacna sida Instagram ama Snapchat dadka ay ugu dad badsadaan ayaa lagu dad badsadaa saas awgeed marka nambarkayga ma dhiibi karo qof ma u qori karo aad iyo aad iga raad idin karaa ligelinaya baad mahadsantihiin wax qofkii doonaya inuu isoo diro tartanka bishabka please ha igu soo diro xagga Facebook-ga inta ayaan idin ku qori doonaa waa hadii uu idin ku gaabto Instagram-ka uu idin ka diido waxaad igu soo diraysaan Facebook-ga ana tagayo kasoo dejisanayo soo gelinna YouTube-ka marka waad mahadsantihiin aan muqaaladeena guda galno sidii caadiyad waxay noo diyaarsan 6 muqaal 6dan muqaalna waxaan rabaa inaan wada qiimeyno soo muqaalka koobaad ayaan isla qiimeyn doonaa insha Allah waxay noo soo diray yar kolay dirbi calanka Soomaaliya waga gadaashiisa ku yaalo soo yar kan ayaan isla qiimeynina fiidiyowgiisa okay no bilaaba maxay yarka uu daalay xaqiiqatan bishabkiisa nadiif u ahay waliba aad iyo aad uu nadiif u ahay
bushaabada lagu soo diray kuwa ugu quruxda badan ayuu ku jiray. Kulay magaciisa ma aqaano, isagana muusan soo duubin cod ama muusan soo sheegin magaciisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantahay sida quruxda badan ee tartanka uga qayb qaadatay. Bushabkaaga xaqiiqatan wuxuu ku jiraa bushabyada ugu fiican ee aan jeclaaday. Qaabka aad u samaynaysid iyo sida aad all the way down all the way up u leedahay, waxaan ku leeyahay keep going, waadna mahadsan tahay. Qofka xigo ayaan aadaynaa insha allah. Yes, yarkan waxaa la yiraahdaa Cabdirasaaq Wadani siduu noo sheegay. Maasha allah, waa sidan waxaan ka hadlayo dhahayo qofka, yacna magacaaga sheeg, meesha aad joogtid, tartankana ka qayb qaadanaysid, sidaan tartanku qurux badan yahay. Marka dhalinyartana waxaan jeclahay inay sidaan oo kale muuqaalada soo sameeyaan. Waad mahadsan tihiin Cabdirasaaq, khaasatan aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda badan ead barnaamijka uga qayb qaadanaysid, iyo sida aad u maqashay codsigii aan soo jeediyay ahaa in dhalinyarta magacooda iyo meesha joogaan ay ku bilaabaan. Okay, inoo bilow Cabdirasaaq. Cabdirasaaq Wadani, waad mahadsantaa sida quruxda badan ee aad uga qayb qaatay barnaamijka. Mar labaad ayaan ku mahadcelinayaa, waxaan ku leeyahay hore u soo guuleyso. Aynu gudubno muuqaalka saddexaad, waxaa inoo soo diray yar Jim Joogo. Kolley, magaciisa muusan ku bilaabay yarkan, laakiin muuqaalkiisa waan daawanaynaa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 kan far in loo wacwaad. Ku laabashada bushabkaaga markaan u fiirsaday si degan, markaan qiimeeyay waxyaaba badan, markaan fiiriyay angalkaaga, markaan ku laabtay faar, waxaa ii soo baxday 4 markaa maraysay in aad half rate bilowday. Sidaas awgeed bushabkaaga saxda wuxuu ku egyahay 4. Wixii ka dambeeyo waxaad bilowday inay gacantaada aad laabi weyso, half ayaad bilowday. Sidaas awgeed faar waa uu kaa diiday bushabka inta dambe oo khiyaanada ayaday. Marka waad ku maasantahay sida quruxda badan ee aad uga soo qayb qaaday tartanka. Qofka 4aad waxaa waaye Xamsi Yaasiin Geelle, yarkan magaciisa uu kusoo dulquray, codna waa uu soo raaciyey. Marka bal aynu wada daawano muuqaalka insha allah. Asalaamu calaykum, walaalkay Shuaib Eidbeg, aad baan ku salaamayaa. Magacaygu Xamsi Yaasiin Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Nasiib aan boolal ku leeyahay Instagramkaygu waa kaxaga soo waran Xamsi Yaasiin Geelle wagaade guli waxaan walaaltan. Suk yarkaas muuqaalkiisa markii uu daalay, isla markii haddana fast ayaa gashay marka muuqaalka edit lagu sameeyey. Aniga editka waxba ka aqaanaa, marka waxaan si degan wada fiirinaynaa si aan isagana khalad uga gelin.
annaga uu soo khalad noo qaadsiin ayaan si degan u fiirinaynaa. Haddii aan u dareemo in muuqaalka edit lagu sameeyay, waayo aniga edit waa qana youtuber aan ahay, so automatically Hamza tartanka waa ka saarayna, waayo taa macnaheedu waxay tahay khiyaano. Marka mar labaad ayaan ku celinaynaa muuqaalkaaga, insha Allah taawasho wanaagsan. Assalaamu alaykum. Location paid back. Shan. Adlan Qusqamaya. Magacay waa Xamse Yaasin Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Nasiib camal waa kuleeyay. Shan. Instagram kayga waa kaga soo Xamse Yaasin Geele. Wagaade. Iyo camal. muuqaalkaas katina lagu sameeyey waa ay caddahay, murun ma lahan, ku laabasho ma lahan, si fiicanan u fiirino. Wait, faara jiro, waa in si fiican loo fiiriya oo degan. Muuqaalkaas edit ayaa lagu sameeyey, saas awgeed Xamse tartanka waa kaa saarnay. Waad mahadsantahay sida quruxda badan tartanka uga soo qayb qaadatay, laakiin waxaan rajayn lahaa inaad markaad daashid xaggaas ku ekaysid. Laakiin tan waa ay kugu dhacday, waxaan ku leeyahay next tartan ayaad soo adkeyn doontaa insha Allah. Thank you. Qofka shanaad ayaan fiirinaynaa. Walaal Shucayb, waan ku salaamay si wada jira. Waxaan halkan kaga qayb qaadanaynaa tartanka bushaabka oo aad adiga inoo furtay. Aad baan ku salaaminaa daawasho wacan. Wiilka bushaabeynaya ee tartanka ka qayb galay magaciisa waxaa la yiraahdaa Najiib. Ablaawi kartaa ugaas? Waad mahadsan tahay, waa idinka qaaday salaanta. Mid lamid ayaan hawada idin soo marinayaa. Najiibna waxaan leeyahay nasiib wacan, muuqaalkiisa ma aanan daawan, laakiin waan isla wada daawan doonaa aniga iyo asxaabtaba. Xamse, bataata ma bushabkiisa waa khalad. Waxa uu khalad ku yahay bushabka waa inuu qofka all the way down, all the way up yiraahda. Half reeb lama ongolo. Marka Xamse, waad mahadsantahay sida quruxda badan ee tartanka uga soo qayb qaadatay. Waxaan ku leeyahay next tartan isasoo diyaari adigoo gacmahaaga all the way down, all the way up. Qofka xigo ayaan fiirinaynaa ee lixaad insha Allah, uguna dambeeyo sida caadada ah anaga lix qof ayaan soo qaadanaa. Bismillah, magacaygu waa Salmaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Ugaas waxaan u tartamayaa bushabka, inkastoo aan caajisanahay. Training wacan insha Allah. Salmaan, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaa inaad bushab fiican sameyn doontid insha Allah. Muuqaalkaaga ma daawan, laakiin in dadkeen dhan ay isla daawan doono. Marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan. Bismillah, hadda ayaan bilaabayaa bushabka. Waxaan rajaynayaa wixii khaldan in la iga saxdo. Waa waxa meesha uu joogna insha Allah. Gudagal. Bismillah. Low. Siddeed. Afar. Shan. Lix. Todoba. Siddeed. Sagaal. Toban. Kow. Low. Siddeed. Afar. Shan. Lix. Todoba. Siddeed. Sagaal. Labaatan. Kow. Ah. Siddeed. Todoba. Soddon. Kow. Salmaan, waad mahadsan tahay walaalkay. Ilaa iyo 25 bushabkaaga waan qaadan karnaa, laakiin wixii ka dambeeyo maya, waayo waxaad bilowday sidii doora biyacabaysay inaad madaxa uun inooga siisid. Marka naga raali noqo, tartankaaga bushabkana aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa sida aad uga soo qayb qaadatay muuqaalkan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Tartanka waa inoo socon doonaa. Marka waxaan rajaynaa inaan tartanka maalinle idinka dhigi doono, si uu tartanku si habsami leh noogu socdo, dhaqsana noogu soo gabagaboobo. Salmaan, adiga waad mahadsantahay sida quruxda badan tartanka uga soo qayb qaadatay. 25 wixii ka dambeeyey bushabkaaga waad noogelisidee door biyacabaysa camal. Marka waxaan ku leenahay tartanka dambeysa soo adkay, waad mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa. Waan ogahay cabasho badan ayaa hoos ka dhici doonta commentiga, laakiin feel free, wax alla wixii khalad aniga aan sameeyey xagga hoose igu qora, wixii dad kale qalad sameeyeenna hoos ku qora. Waad mahadsantihiin.
tartankeena wuu inoo sii socon doonaa. Rikoorkii waxa jibiyey ma hayo, laakiin next muuqaal waxa rajaynayaa in rikoorka la jibiyo. Waad mahadsantahay in tartanka guuleystay. Waxaan ku dhawaaqi doonaa 15 September. Thank you very much. Muuqaalada wili way soo diri kartaan Instagram-ka iyo hadii soo diri kartaan bartaan ku leh Facebook-ga. Labadoodaba xaggan ayaa idin soo dhigi doonaa. Tan iyo muuqaalka xigo oo aan maalinta Brito la soo duubi doono waxa idin leeyahay. Sidaas iyo nabadgelyo.